xilli ay gabagabo marayso bisha barakeysan ee Ramadaan waxa suuqyada laga dukaameystay ee Soomaalida Columbus u haya dalka Mareykanka laga dareemaya diyaar garow ku aadan maalinta Ciidul Fitriga oo inagu soo foole inta badan suuqyada waa kuwa camiran waxana jaaliyada qaybaha kala duwan u soo dukaameysi tagayaan suuqyada si ay ugu diyaar garbaan farxadda maalinta Ciida oo ah maalin ku weyn shucubta Islaamka ee caalamka dukaamaha dharka lagu iibiyo goobaha dharka lagu tolo timajirayaasha xawilaadaha dahabka iyo xarumaha lagu kaydiyo dhaqanka gabi ahaan waa kuwa jaaliyada u diyaariyay inay farxad ku iidaan isla markaana ay ganacsigooda ku soo jiitaan waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta goobaha aanu booqanay bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waxa la yiraahdaa Ibraahim Luguf dukaankan magaciisa waxaa la yiraahdaa El Jeweler waa ujeedaan alaabta dukaanka waa lagu dukaameysanayaa waa maalinta ciida la isku diyaarinayaa bismillaahir rahmaanir rahiim waa kana alaabta waa tana boorsooyinka kareemyaasha haddii ilaahay yiraa inta waxaa yaa geedaha madax la sirto jewelry-gii boorsooyinkii duruucdii adduunka oo dhan halkaas waa noo kala xirantahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin asalaamu calaykum halkani waa Mackie Taylor moolka Banaadir mool second floor harqaanlihii Mackie Taylor waxaan diyaarinayaa dharkii ciida insha allah ciida khamiista mise jimca ayaan aqan doontaa haduu ilaahay raado aadan biisu ahay waa adiga arko dharka siday u kala yaaleen alaabahan toltolo dukaankata waa ii xiran yahay maasha allah horta anaga haddaan soomaali nahay hal dabeecada naga wada dhexeeyo meel walba aan joogno beled muslim ay beled gaala ahba ciideena waxaan sameynaa markii macnaha ay saddexda casho ugu dambeyso unbaa dadka ay shoobin samaystaan oo moolasha iskugu yimaadaa alxamdulilaah waa si fiican u ciideynaa wax dhibee ma jiro waa kanaad wax walbana waa aragtaa magaca cumar shariif ali dhahaa yaa timujar kalambas oo haya ka jar ku jara timaa insha allah ciid mubaarak ka bilbaari wallaahi shaqada alxamdulilaah saaxib oo ciidaa soo socdo ciidaa shan beri ka here marka waxaa isku diyaarinaya yaa wallaahi bizi waa zaad oo bizi waa maalin waa ciidaa ogtaa qof walba isku qurxinaya yaa ciidaa isku diyaarinaya goobta lagu kaydiyo hidaha iyo dhaqanka soomaalida oo ah goob aad u soo jiidasho leh waxa ay qayb ka tahay meelaha sida weyn ciidda loo soo booqasho tago gaar ahaan ardada wax ka barata jaamacadaha iyo kulliyadaha Columbus u haayo waa kan Dr. Maxamed Dirios iyo Cabdulqaadir Xuurka oo ka warbixinaya qaabka meeshaani ay u socoto hawlaheeda iyo sida ay uga qayb qaataan soo jiidashada ardayda iyo weliba jaaliyadda Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan siinayaa SNTV waxaan soo ziyaartay garabta waxaan halkan mutaqaanaa sheegayaa qolka hidaaya dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Ohio magaalada Columbus waxaa halkan mutaqaanaa iskale ninka la yiraahdo Maxamuud Dirios Dirios waa nin aad iyo aad ugu soo shaqeeyay arrintan iyada ah isla markaasna xataa wax u qabtay gobolada kale ee Soomaalida ay ku degan yihiin waddanka Mareykanka halkan aad joogeen waa xarun lagu aruuriyo ee dhaqanka Soomaaliyeed qaasatan waxaanu u aruurinaa waxaan waxtarna ay u yihiin jaamacadaha iyo dugsiyada iyo martiqaana caruurta Soomaaliyeed dhigtaan waxaanu wareegnaa jaamacadaha ku yaal agagaarka Columbus iyo Columbus nafteedaba waxaanu u sameynaa bandhig dhaqameed yacni si ay u ogaadaan Soomaalida taariikhdeeda iyo sida ay u nool yihiin daqsoona TV-ga qaranka Columbus Ohio